بك مولاي إني ببابك قد قصدت يدي من لي ألوذ به إلاك يا سندي. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، ولا ليال، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى وحن كبر يا إنه توفيق لنا وافجيه إن حنون كان أدونك باهيين الله سبحانه وتعالى آذنه وكد القاضي إنتي أحنو سنو مسلمين إنه إلهي سبحانه وتعالى عافمات سيه إنتي أقريوتن إلهي سبحانه وتعالى دم بيقود دافو دمان وارد كان إلهي سبحانه وتعالى دم بيقود دافو أولاد إنه إلهي سبحانه وتعالى إنه هجاجيه حاسس كإلهي سبحانه وتعالى إنه نبركيه. walaaliyaal barnaamijkan waxaan ugu magac daray qoyska suubanaha sallallahu alayhi wasallam waxaan diirada ku saareynaa nabiga sallallahu alayhi wasallam gurihiisi xaasaskiisi awlaada nabiga sallallahu alayhi wasallam sidoo u tarbiyeeyay sidoo qaabka wanaagsan ula dhaqmay waxaan baraneynaa nabiga sallallahu alayhi wasallam zawj ahaan sida uu ahaa aba ahaan sida uu u dhaqmi jiray nabiga sallallahu alayhi wasallam barnaamijkan walaalayaal waxaan ugu kalifay inaan maartay qaabkaas diirada u saarno weerarka maalmahan dambe dhinaca asreer galbeedka iyo ka socda oo suubanaha sallallahu alayhi wasallam sharaftiisa iyo magaciisa iyo maartay iyo daatadiisa wax looga sheegayo khaasatan dalkan hadda la yiraahdo faransiiska oo maalmaha dambe shaqo ka dhigtay maarata inay nabiga sallallahu alayhi wasallam iyo diinta islaamka ah picture khaldan ka bixiyaan in dadka muslimiinta ah oo ku nool maarata dhulka faransiiska ay si maarata khaldan ula tacaamulaan policy gooni ah ay ka qoraan maarata arimahaas aan ugu kalifto walaalayaal inaan ka faa'iideysano mawjadaas anagu haddaan nahay dad muslimiin ah community soomaali ah inaan nabiga sallallahu alayhi wasallam si khaas u baranno نبي صلى الله عليه وسلم سيرتي سيدي وجل عسنه ان ملك لا دوانا لغا كلا برتو رن هانتي ددك مسلمين تا ان الا حلقي صحابته اي وخي كدنبيبا وخي عنايه غوني اه سارين تاريخ النبي صلى الله عليه وسلم سيرتيسا كتب بدن با لغا الفاي قالب كلا دوان با لوغه شيكيي اسغو قورال الله با سيرت النبي صلى الله عليه وسلم لا قري ايدو غباي اه با لا قري كتب دا دهر با لغا قري ومطولات kutuba gaagaaban baa laga maartay laga qoray jawaanib kala duwan waa laga kala istaagay waxaad arkaysaa siirada nabiga sallallahu alayhi wasallam oo dhinaca leadershipka laga hadlo alqiyaada nabawiyya dhinaca maartay siirada nabiga sallallahu alayhi wasallam oo siyaasadda nabiga sallallahu alayhi wasallam dawladda uu aasaasay sidii madaxda uu ula tacaamuli jiray diblomaasiyadda iyo cilaaqaadka dawliga ah iyo arrimaha maartay nabadgelyada iyo arrimaha dagaalka iyo waxaas oo nabiga sallallahu alayhi wasallam siiradiisa dhinaca baa ka hadlaysa siirada nabiga sallallahu alayhi wasallam oo akhlaaqdiisa iyo khuluqiisa iyo dhinaca waxbarashada maaragtay kutubo badan baa ka hadla dhinaca anagu hadda aan xoogga saarayno waa qoyska nabiga sallallahu alayhi wasallam siduu u guursan jiray nabiga sallallahu alayhi wasallam siduu xaasaskiisa ula tacaamuli jiray sida walaaddiisa uu u tarbiyeeyey intaasba insha allahu tacaala xooggan saaraynaa waxaana ku tabaqaynaa waaqica aan ku noolnahay siiba jaaliyadeenna reer minnesota iyo qaabka loo baahan yahay family valueska qoyska in la ilaaliyo valuegiisana kor loo qaado maaragtay mucaamalada maaragtay xaasaska aan la tacaamulayno ciyaalka saan u tarbiyeynayno wa khaasatan maaragtay duruufaha hadda lagu jiro COVID-19-kan adduunka maaragtay ku wada baahay qaabab kala duwanna adduunkii runtii u saameeyey dadkiina ay u batay inay guryaha ku jiraan taasoo dhalisay nolol cusub iyo waaqic cusub oo dadkaysan hore u arki jirin insha allahu tacaala walaalayaal barnaamijkan waxaan rajaynayaa inuu maaragtay qeyb badan oo naga mida uu ka bedeli doono dhaqankooda qaabka ay guryaha u arkaan ahamiyadda guriga uu leeyahay mas-uuliyadda ilaahay subxaanahu watacaala dadka muslimiinta uu saaray ee loo baahan yahay inay guryaha xifdiyaan awlaadda la ilaaliyo iyo waxa ka ratimaaya kusoo dhawaada barnaamijkan qayimka ah qoyska nabiga sallallahu alayhi wasallam ka hadlaya taariikhda nabiga sallallahu alayhi wasallam xoogga saaraya insha allahu tacaala meel walba aad joogtaan waxaa idin leeyahay kulanti wanaagsan wa ilaa liqaa'in aakhar
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسطت يدي من لي ألوذ به إلاك يا سندي.